gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdixaashi cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug wafdiga iyo waxaagaroonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug dhogar maxamed nuur gacal xildhibaano wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kunool magaalada dhuusamareeb ujeedka uu u yimido gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib casuumaad uu ka helay gudoonka baarlamaanka maamulka galmudug kaasi oo lagu marti qaaday inuu ka qiybagalo munaasabada kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka oo caawa lagu qabanayo magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug intaa kadib gudoomiyaha aqalka sare aya waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada galmudug waxaana uu kulanaa la qaatay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdilaahi ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaa kulamo la qaadan doonaa masuliiita mamlka galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa la filayaa caawa in ay ka dhacdo munaasabada lagu furayo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka galmudug maxamed cabdiweli tooxow asantvdh